16kii September waxa magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dhacay doorasho taariikhi ahayd oo salka ku haysay doorashada madaxweynaha xilligan ee Hirshabeelle. 14kii Agoosto ayay xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xilka qaadis ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaana xubnihii hoggaaminayay mooshinkii madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble xilka looga qaaday laga dhigay guddigii doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaana guddigaasi ay galeen khaladaad aan tiro lahayn oo ay ka mid ahaayeen in ay diiwaangeliyaan musharax shuruudihii looga baahnaa qofka madaxweynaha noqonaya, oo ay ka mid tahay in uu ugu yaraan haysto shahaado jaamacadeed. Waxaana musharaxiinta ka mid ahaa musharax aanan haysanin xitaa shahaado dugsi dhexe. Aniga waa gooda iyo waa dhaca iyo badii wubigaan isku xira iyo aqoon badanaan leehay iyo jaamacad heblo iyo dugsi hebelaan ka soo baxay midna maydi dhahaayo adig kale waa ogtihi. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabeelle loo dhaqo, waxaanan aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeennana waa noqon karta halisle. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahiin walimankii meesha kaa lahay jaamacad iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare yay sheegayaan, ninkaa dugsi dhexe iyo dugsi sare jaamacad midna sheega maayo soo madaxweynihii duu noqonaa in dadkaa loo sidaayo. Aniga dugsi dhexe iyo dugsi sare midna ma qabo iyo jaamacado waa ogtihiin kuwa maadiga, laakiin anigu jaamacadaan qabaa. Jaamacaddan qabaa waxa waaye waa aragnimo. Waxaanan isleeyahay ninta gabagtaa saaxiibada ay u sheegteen oo aqoonta maadiga ah, jaamacaddaada hadda maanta waxa u baahan Hirshabeelle isle, ee Hirshabeelle uma baahna jaamacadda musharaxiinta kaloo saaxiibeen ay u sheegteen. Waxay u baahan tahay tayda maanta, toodana maalimay u baahan tahay. Guddiga ayaa sidoo kale warqadii codbixinta ka reebay musharax Cabdikariin Cali Nuur oo markii dambe gadaal looga daray qoraalka warqadda codbixinta, taasi oo ay ku cadgudbeen xaqa uu lahaa musharaxaasi oo laga qaatay lacag $10,000. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa musharaxiinta ka qaaday lacag $80,000, taasi oo aanan la garanaynin meesha ay ku dhacday. Telefishinka Saab TV ayaa isku dayay in uu wax ka ogaado halka ay ku dhacday lacagtaasi $80,000 ah, balse guddiga doorashooyinka madaxweynaha gaar ahaan afhayeenka guddiga ayaa ka hor istaagay TV-ga Saab wax ka ogaashaha amuurahaasi. Ugu dambeyn, qaladaadkii ka dhacay doorashada ayaa waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka lacaga ku kala qaadanayeen kambeenarada musharaxiinta iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo inta doorashada ay soconaysay ay bixinayeen musharaxiinta lacagu lagu qiyaasay $900,000 ah lacagta doolarka, waxaana u baahnaa lacagtaasi in wax loogu qabto dadka ku dhibaataysan gudaha deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Qalfa, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jawhar.